in la qabtay shaqo aad u xoog badan waxaan kormeer ku sameeyay dhammaan xafiisyada iyo qaybaha kala duwan oo dhismo ku kooban yahay kambanigii dhismaha aan kula ballanay waan u hambalyeynaynaa hawshiisa sida quruxda badan la u gutay iyo injineeradii waxaa muuqata in si qurux badan oo howlkarnimo ay hawsha u socoto waxaan ku qanacsannahay sida wanaagsan hawsha loo qabtay waxaan rajaynaynaa dhowaan hadduu alla idmo January intaysan dhammaanin in xaruntii maxkamadda oo dhismaheedii loo dhammaystiray qalabkeedii loo dhammaystiray inay ku shaqo bilaabi doonaan waxaan rajaynaynaa in maxkamadda degmada wadajir ay noqoto hormuudka maxkamadaha gobolka banaadir maxkamadaha degmooyinka gobolka banaadir haddii aan ku guuleysano dhismaha maxkamaddan waxaan rajaynaynaa inaan bilowno dhowr maxkamadood oo kale hadduu alla idmo waxay noo noqonaysaa dhiirigelin sida quruxda badanna oo ay hawsha u socotana waan bogaadinaynaa annagana dee waxay noo tahay dhiirigelin maadaama aan ku guuleysanayno inaan dhammaystirno xarunta dhismihii xarunta maxkamadda degmada wadajir waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo kaaliye sare oo maalin walba dul taagna hawsha siday u socotay waa run ahaantii waxay mudanyihiin in la bogaadiyo oo la siiyo bilad sharaf iyo abaalmarin maxaa yeelay waxa ay ku darsadeen shaqadii garsooranimo iyo maamulkii maxkamadda waxay ku darsadeen howl isxilqaannimo ah oo ah in xaruntii maxkamadda quruxdeedii iyo bilicdeedii ay qayb ka yihiin maalin walbana ay dhex taageen xarunta iyagoo mid mid ula socda horumarka ka socda maxkamadda annaga markii aan kormeerka ku soo marnay guud ahaan qaybaha kala duwan ay maxkamaddu ka kooban tahay runtii qanaaco fiican aa naga muuqatay shaqadu sida loo wado aadaan u bogaadinaynaa dhammaan kambaniga dhismaha wado shuruudihii iyo wixii aan kula ballannay sidoodii ugu soo baxay waxaan rajaynaynaa maanta mar aan ka fogeyn inaan isugu nimaado xaruntii oo xarigga laga jaraayo oo shaqadii caadiga ahayd ee maxkamadda lagu qabanayo sidoo kale waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto dalkan wuxuu u baahan yahay in si soomaalinimo ah loogu adeego dadka soomaaliyeed dalalka caalamka ku nool amba hantida haysto waxaan ku bogaadinaynaa inay maalgashadaan waddankooda waddankan waa wax dhaxal u ah waa ummadda soomaaliyeed wax u haraaya waaye annagu maanta xaruntan inay dhisantaan sabab u nahay berri marka aan ka tagno waa wax soomaalidu ay leedahay oo ay soomaalidu ku faanayso hadduu alla idmo marka waxaan dhiirigelinaynaa dalka in la dhiso oo horumarkiisa laga shaqeeyo anigaka guddoomiye ahaan waxaan rajaynayaa hadduu waqtigu igu simo inaan maxkamadaha degmooyinka aan ka saacido xarumo ay leeyihiin maxkamadda degmada wadajir waa maxkamadda keliya ee leh xarun ay iyadu leedahay oo ay ku shaqeyso 17 maxkamadood oo kale 16 maxkamadood oo kale ma lahan meelo iyo xarumo ay ku shaqeeyaan oo ayagu leeyihiin intooda badan waxay dhex degan yihiin saldhigyo iyo degmooyin marka waxaan ku dadaali doonaa hadduu alla idmo in loo helo xarumo ayagu leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan hadduu alla idmo waxaan bogaadinayaa dhismaha iyo haabka uu socdo run ahaantii wixii aan indhahayga ku soo arkay waa wax aan aad ugu qancay waxaan rajaynayaa mar aan dheereen oo January dhammaadkeeda ahna hadduu alla idmo inaan dhismihii oo dhammaaday qalabeyntii xafiisyadoo dhammaatay shaqadii maxkamadda oo lagu bilaabay hadduu alla idmo marka